سيدي لو جارسين لها عدي متيستي بستياشن هدا اينو هينو ان شاء الله تعالى وحرجين ان مالمها سو سوده وجيجي لباد يكيس دحات با انو قيبينو امدينا باهم واحد كارس باهيده جيرته ما انت وخا لي يكون قفالكم بستيا لو قيبينيا وخا تاغت دد 2000 قف كبدن او واخ كلا سو دون بستاس سو دونتي فاصله هدي اودي ان سي كلا ماريا قفنا بكيو غو سو غلي هلكا مكم مره سو غلي دد كو دم خلاهين ما نغو درا ليسكا كوبي جيرنو نغا ورهيا خلي با نوغو marka xaaladda dadkeedu ku jira badalka kaarkaysa hay'adda saxaaba foundation ayaa maanta halkan ku suganahay kun qoys oo dan yar ah oo ku dhaqan magaalada ugu qaybisay kun buste oo abusteyaasha dhaxanta isla markaasina waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada isla markaasina halkaasii ugu horeen waxa faafahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'addaasi Shucayb Yuusuf Ibraahim waxaanu yiri saaka waxaynu halkan u joognaa قيبين تمشروع عن لوجو تلقى لي ضد كدنيرتا وقت قد حماها مشروع عني وحويا مشروع بستيال أو أينو قيبين دونه كون قيس أما كون قف أو ضد كدنيرتا مجال ده هرجيسا كم إذا ووتشي كوباد مشروع بستياشة هي أدى صحابة كي قيب قادنا يسوع وقت قد حماها أذق dad ka dan yartay in badan oo kamidina aanay helin waxay hoodaan aan wajigan koobaad waxaan u gaarsiinaynaa insha Allah ta'ala kun qof oo saaka bustayaashoodi aynu arkayno hadda ayna la yeelan waxa kunka qof maalgelinteeda iyo wax weeyaan fulinteeda iska kaashaday hay'ad Kuwaitiya iyo jamciyada saxaaba ama hay'adda saxaaba وحن آدي يادو ما هدنا قينا أو هوشن قعل لي بحكة قاتي ديارين تيدا إيو فضيدين تيدا دولة دهو سيبا غالة دهار جيسا إيو حل ديبان نادا إنا لي تشوغا أو كوكي حل ديبان شمال آدن ديريا أغا سيما حسن أو قرب كيغا ميديك تاغن قدومية كوحيغين كا ديگما دا أحمد معلن هارون أو وحويان إساقونا قرب كيغا تاغن aadi aad baan dhamaan ugu mahadnaqayna cidi ka qayb qaadatay fudaydinta iyo waxa weeye dadka danyarta soo xulistooda sidii loo gaarsiin lahaa cidi mutaysatay bustayaashan hadda aynu hayno insha Allah taala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wajigii labaad iyo saddexaad ba inaannu qaybino ugu dambeyntii halkaasii waxa ka hadlay masuuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay waxaan ka hadleen saxaaba foundation iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo deeqdan maanta bartan ay ku bixinayaan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen in aad baan u soo dhaweynaynaa mashruucan dadka masaakiinta ama danyarta ah ee dayr dhaaf dhaxmaha dhacay ee qabowga dhacay ay ugu tabaruceen hay'adda saxaaba foundation iyo hay'adda kale kuwaydiga khayriga iska kaashaday jazaakumullaah khayra jazaa'an baan leenahay annaga ka dowlad hoose ahaan mar walba si dhow baan la shaqeynaa in hay'adaha tabarucaadka ee khayriga ka shaqeeya gaar ahaan hay'adda saxaaba foundation aad bay noogu xiran tahay waana soo dhaweynayaa insha Allah taala waxaan rajaynayaa inaan markii koowaad noqon oo markii labaad noqon oo markii saddexaad noqon oo markii afraad noqon oo in doora ay ku soo noqnoqoto iyadoo waddanka ay iska yareen jireen de arrimihii koofidka iyo badxidhan iyo wax haddana hay'ad wax badan dalka ka qabatay haday masaajid noqoto haday madaris noqoto haday masaakiin la quudiyo noqoto haday mashruuci agoomaha noqoto waanan soo dhaweynaynaa runtiina intan iyo in ka badanna waxaan doonaynaa inaan dowladdu saa xidhiidh sii yeelano marka hore ilaahay baa mahadle alxamdulillaahi rabbil caalamiin inuu suuro geliyey kulankan saaka aynu khayriga ku qabanayno ee naxariista leh ee samafalka leh marka hore ilaahay baanu mahadnaqaynaa hadda labaad waxaanu mahadnaqaynaa hay'adda saxaaba foundation iyo hay'adda kale ay ku xidhan yihiin Kuwaiti gudoomiyaha Shucayb aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay ka jisaysiin leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waa dee sunnaha islaamka aynu noolnahay inaan dadkeenna danyarta ah u naxariisano xilliga abaaraha xilliga dhaxmaha xilliga kulaylka mar walba aynu ka warhayno degmo kastay ku nool yihiinba annaga ka dowlad hoos ahaan iyo ka damacla haaruur ahaan wala shaqaynayna hay'adda waana soo dhaweynaynaa ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro jasaakumullaah khayr baan leenahay wax badan bay qabteen saxaaba foundation ay ka qabteen caasimadda ka qabteen degmada macalin haaruur ka qabteen degmada gacan libaax ka qabteen dhammaan degmooyinka caasimadda ka dowladda hoos ahaan waan ugu mahadnaqaynaa kaalinta mugga leh
ee miisaanka leh ee aan la qarin karin ee ay kaga jiraan danyarta aad baan ugu mahadnaqayna waxaan leeyahay jazaakallahu khayr ilaahay xasanaad ka haydi laba laabo xafladan loogu qaybinayo dadka danyarta hoga ama bustayaasha ay dhaxanta ka hoonayaan runtii dadkeena boqolkiiba konton ugu yaraan dadka magaalada ku nool waa danyaru danyaru wey aan iska bixin karin inay iibsadaan bustayaasha maanta halkaa lagu qaybinayo ama waxa la midka ah runtii dadkaasi waa dadkiina soo doortay hay-adda asxaaba kaalid mugleba ay naga buuxisay annaga oo inay caawinayso dadkii aan mas-uulka u ahayn ama aan xilka u haynay waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin ummaddeenna baahan waxaad ka aragtaa baahida jirta maanta waxaa la yidhi 1,000 qof halkan bustayaa loogu qaybinayaa waxaa taagan dad 2,000 qof ka badan oo wax kale soo doonay bustahaasun soo doontay waxaasle haddii awoodaya inay si kale u maareeyaan qofnaba kiyuga muu soo galay halkaa imika marka soo gelayay dadkoo dhan waxay lahaayeen maxay nagu dara liiska kuma jirno naga warhaya xilli baadna ogow marka xaaladda dadkeedu ku jira badalka ka arkaysa bulshadeena waxaan ugu baaqaynaa inay iscaawiyaan hay-adda asxaaba ay inoo soo jilaabtay dad muxsiniin oo waddamo kale ah inooga keenaan mashruucan oo dadkeedna ay ku caawiyaanna waxaan leenahay sheekh shucayb ninkaa dhalinyarada hay-adda mas-uulka ka iyo dhalinyarada kale la shaqeeyaba aad iyo aad baa mahadsan tihiin waxaa jira muxsiniin badan oo ka lacag yareen kuwa ayna soo siiyey maanta intaas oo intaa in ka wada bixin karo waddankeenna jooga hay-ad inagaa noqon karna haddaynu isku darsanno muxsiniinteenna dadkeenna ganacsatada ah iyagana waxaan usoo jeedinaynaa in hay-adda saxaabiya hay-adaha la midka dadka gaarsiinaya wixii loogu dhiiba inay la shaqeeyaan oo saqi iyo sadaqad wixii ka baxayaba ay hay-adahan oo kaliya hay-adaha la midkaa soo mariyaan waayo dadkeedu inta badan waxay eegaan hay-addaas maxay keentay hay-aduhu waa lacag la isu geeyey oo dad muwaadiniin oo waddamo kale u dhashay isu geeyeen innagu xagga waxaad moodaa aad bayn ugu liidantaa xagga sadaqada iyo weliba taa caamka in dadkoo dhan wax la gaarsiiyo qof jaara ama qaraaba inaad waxu dhiibto waa laga yaabaa laakiin sadaqada caamka in laynagaga wanaagsan moodaya in wax laisku dardaro wax la isu geeyo ee taa ay hay-aduhu ku shaqeeyaan oo kale ah markaa taasna runtii inaynu isbarno oo aynu ku shaqayno.